waxaa habeenkii xalay ah hoggaanka xisbiga kulmay ee munaasabad soo dhoweyna ku maamuusay bahweynta haweenka beesha degta koonfurta hargeysa oo ku soo biiray xisbiga kulmay. Munaasabaddan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bahweynta haweenka beesha degta koonfurta hargeysa, iyagoo haweenkaasi cod dheer ugu baaqay bulshada inay codkooga u fiirsadaan siiyaana xisbiga kulmay. waxaan aad iyo aad iyo aad hambalyo qaaliya oo qiimo badan u siinayaa beesha maxamed daawo oo noloshayda dhowr iyo labaatankii sannadood ee qarankeennu burbursanaa aynaan intaa tiro leegi aanaan meel isugu iman. maantana aan doonayo intaa iyo in ka badanba inaynu meel isugu nimaadno oo wixii dana iyo wixii tusaale ah iyo wixii hawl aynu wada qabsanno wixii dana ay naga dhexayso. marka haddaan anigu ku hadlaya afka hablaha maxamed daawuud, inta qaranka joogta iyo inta qurbaha joogta, inta naga maqanna aan rajaynayo markay codkayaga maqlaan, iyo isku duubnaanta iyo midaynta aanu doonayno inaanu qaranka wax la qabanno, dadkana wax la muuqanno, waxna la qaybsanno, xisbiga kulmiyeena xisbigii maanta calanka quruxda badan raggii u dhintay ee dhaliyey ay caawa doonayaan inay kursiga ku fadhiistaan. waxaanu go'aan ku gaadhnay anigoo afkooda ku hadlaya muuse biix cabdi, nin dhaama oo qaranka qaban kara oo wax tari kara oo hanan kara, inaanay saddexda xisbi aanay jirin. caawa habeenkan aan iskugu nimid waa haweenkii garabkii haweenka ee maxamed daawuud weeye, bal badan baa dibadda jooga, in badan baa naga maqan. waxa weeye waa horaantoodii, insha allah waanu ku soo dhammaan doonaa. horena kulmiye waanu ahayn, intii naga maqnaydna waanu keennay, inta kalena way imanaysaa. waxaan aad ugu faraxsanaa caawa oy tahay habeen kheyr qaba. waa khamiis, waa sanadkii cusba maalintii horeysay, waa jimce. waxa weeye darajooyinka uu leeyahay beesha maxamed daawuud iyo nasiibkooda ee aan maalintii jacaylka iyo maalintii kala midnaada ku soo hagaagin ee maalintii culumada iyo beesha maxamed daawuud ay ku soo hagaagtay ducayeelka ah. waxaan leenahay muuse, waanu kuu ducaynay habar yar, habar habar loo waayo waa laga hoog, habar yaraha waa diyaara iyo abtiyaashaaba. waxa weeye ilaahay guusha hayna siiyo. ilaahay waxaan ka baryaa xisbiga kulmiye ilaahay ha guuleeyo. waxaa kaloonu soo dhoweynaa wiigi hore xaflad kale oo reer kulahaa baanu joognay, maantana xafladdanaanu joognaa. waxaan u malaynayna beesha dhinacan way daaratay. waxay yidhi inakaynu habaryarta u nahay waa inaynu kursiga saaraa. annaguna waanu idiin ducaynaynaa ducadiina dadda abtiibaatiin iyo habaryaro waa la aqbalaya. sidaa awgeed ee wax la yidhaaha ma hadhin, adalkuna uu badan yahay. xisbi kulmiyana horaba loo ahayd imikana xooggiini baa muujiseen inay codka siinaysaan muuse muujiseen inaynu wada siinaynaanu muujinayna haddii ilaahay yidhaaho inaynu garabka dhiisha wejiga dhiisha iskaga dhigno oo maalmihii ugu adkaada la marayaaye aynu rag iyo dumar ka shaqayno iyaan ku guwaabinaya haddii ilaahay yidhaaho. xisbiga kulmiye haddaba hadafkeen iyo ujeeddadeen waxa weeyaan inu xisbiga kulmiya guulaysto. waanu guulaysanayaa mar haddiiba ciida galaweyne oo reer abtiga iyo muuse ay maanta sidaa hadda ugu soo dhoweynayaan. maasha allah mid kale ayaanan ku darsanayaa reer kulmiye, waxaan doonayaa inaan kala qoqobnaan oo qolabadaan joogin, aynu isdhex galno labada daamood oon annagu xaggan ka kool olayno, idinkuna halkaa kool olaysaan. taa ma igu raacdeen? waxaan leeyahay isdhexgalkeenu ha ballaadhnaado reer kulmiye. dadka kale way ka firfircoon yihiin xisbiyada kale, waxaan maragma doonaa inta xisbiga soo xushay oo dhan iyo taageeradiisa. maasha allah. sidoo kale munaasabadda xisbiga kulmiye u sameeyey haweenka ku soo biiray waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey uguna hambalyeeyey haweenkaasi ku soo biirista ay ku soo biireen xisbiga kulmiye. xafladdana ay qabteen haweenku waxay laba waxyaalood bay daaran tahay. waxay muujinaysaa in beesha maxamed daawuud tahay midaysan tahay ku midaysan tahay xisbiga kulmiye, oo ay dhammaantood
taageerayaal u yihiin xisbiga kulmiye ayay muujinaysaa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay muujinaysaa in ay yihiin beel midaysan oo u socota xagga ay u socoto Somaliland. Gabagabadiina waxaa soo afmeeray munaasabadda loo sameeyey haweenka ku soo biiray xisbiga kulmiye guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye, isagoo sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ka fiirsadaan codkoogana aynay iibsanin. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga kulmiye mudane Jaamac Shabeel oo arrintaasina ka hadlayaa waxa uu yidhi sida tan: xafladda quruxda badan ee caawa aynu fanino ee hablaha meesha Maxamed Daawuud waxaynu kusii soconnaa waa doorashadu waa dagaal qabow oo xabaddii ulaa la ridaynin. Marka doorashada lagu socdo waxaa lagu jiraa la gelaya dagaal qabow, dagaalka ah xabaddii umaa la riday, laakiin waa mid afka ah iyo farta ah. Dagaalka si loogu guulaysto qof kasta oo xisbiga kulmiye ka mida ama dadka caawa halka fadhiya ka mida waxaa ku waajiba tirada ugu badan ee dad ee uu soo qalcin karo, ee uu soo jiidan karo, ee uu ka keeni karo xisbiyada mucaaradka inuu ka hawlgalo maalmaha ka hadhay doorashada. Idris Ismaaciil Cabdi, Aerial TV, magaalada Hargeysa.